waan ku kaadanay bartaas ka baxaan niyo intaas weeyaan muhiimadu niyo soo qow waa kan qaanta soo taageeray qaarde waxba soo kordhin maayo meeshan meeshan iswaal ku qaya iyo barar ma garatay su'aal iyo barar loo baahan niyo meeshan meeshan ruto isku sheegay aniga salbaa sheegay hadaan ruto la isku sheegin oo wixii qadar la isku dhaafay yalla baqaya in ma yalla qolka uusiga ka daaya waad uusateen yabaree laba nin baa ka jira labada nin oo uusiga bilaa waraydu ku jidwaaq baa ku dulban tihiin maxaad koobada iyo koobi waxa la ka galay iyo absamahan iyo waxan way ha aan leeyahay mar ku jawaabay sida way wallahi jidwaaq nimadu ku dulban tihiin way ka wad xasan laba nafar baad ku joogtay waxa ku soo kordhimaysaan hadaan qeylisan waa bal magi ciid sheekto eeg dhageystay anigu intaan ab iskuul ka degan anoo naxas ismaan halka ku fadhiyaya oo wax ku dhacay wax ku cunaya bal yabaree nimadin aaminay niyo magacina baad ka carartaa ba waajibir la qarinayo weeyaan yabareedu laba yibir baa tiiro meel fadhiye yibirnimadiina ayga noo qala aynu cunna maanta aygii way ikeen ara ka dhaasay ikeen niyo ara ka dhaasay ikeen ka gacali ara ka dhaasay adigu ara ka dhaasay ma dadu galdahay isla boo wala dadu isla galdahay niyo usta mood sagalada orta war hooyadaana ala ku yelmuud ka naga galdiyo anagoon baan raaynaa war ma waxa ma sayib iyo yibir ku dhaawad muurka ka hooyadii la qarnay oo muuska galade muuska galay madaxa segal muuska war tan hooyadii waayadu barintan may ku dhiibay may falqay war muuska galay xiris ba faay niyo segal muudina tan hooyadii waay ku jawaabi maayo ku socda way yaa muud segal muud maxaa la araysaa naad maxaa baryaas wala dhacaysaa yiin baan wada hadlayna umayna wada hadlayna maxaa ku war isxaajin niyo waay isxaajin niyo maxaa la weysaa okay yibir oo dhan hayi marka ana yibir isxaajin niyo isxaajin niyo isxaajin muud segal niyo horta niyo ninka wad arkaysaan waa salabob waa ninkii salabob la dhihi jiray waxa weeye tiktokta wuxuu ku joogaa intuu fooda soo yar geliyo buu uunsadaa sidii dumarkiiniyo annagoonu kusoo qabanaynaa bartaasaanu kusoo saarnay waad u jeedaa soomaali wayna daawanaysaa niyo adu laakiin intaa soo fuushid qol yar baad dhihi waa kan muud galde niyo muud gal niyo tiktokta intaasaad ku dhex joogtaa abiskuushadaar ka jeekiinis jaalaaji kuma jiraan qabiil lama ahaniyo anaga runta kuu sheegayna aba iskuul saddex sanaa meesha laga jaalaji garaynaya niyo tiktokta waa la yaqaanaa gifter ma lahan ma gadeeyaan ii kaadi muudka xajsada anaga kuu sheegayna muud iska xajso waad u jeedaa soomaali hadda jaalaanji bay ku jiraan haddaad qabiil tahay adugu ood ma garanaysaa aniga aad dhaantid jaalanji baa lagu jiraa maxaa teedi darsanta ku tusay qol baan qabanayaa halkanaan mar maxaa qolka ugu ooyaysa haddaad qabiil tahay haddii aad ma garanaysaa jaalanji gali karaysaan waad u jeedaa war bal muudka galde muudka gal maxaad muudka uga soo baxaysaa haddaad aad iskuul qabiil tahay oo jaalanji gali karaysaan maxaad u geli weydeen oo teedi darsanta ugu haysataa ood ma garanaysaa intaad ogaagaga u tagtay dalfad u salaaxaysaa qolkii inaadeen qabiil ma tihidiin gifter nama malihidiin waa la yaqaanaaniyo qof soomaaliyo caanay soomaaliya la garanayso oo abiskuulo gifter ii sheegniyo inaadeen waxaba meesha lama joogtaan bashaarad baad tihiin ma qadaysaan bartana iska imanaysaa dad aadan dhaamin baad ka sheekeynaysa waraadacudurkii ilaahay kugu rido baad nagu ku habaaraysaa warni anugu ma taqaanaa waa sax anugu halkanaan joogaa waa iska taala buteeyaa foofan baan usoo galaa dadka waan ka xaraabaystaa weyna iska tageenaadeen laakiin ninka yidhaahda gifter baanu leenahay soomaalii ma garanaysaa waa laja labada jaalanji gelaysa xaggeenaad joogtaa inaadeen weligaa iyo allaha ab iskuul maalin bay jaalanji garaysay 700 bay dhaafi weydi qofkii ugu horreeya 700 lagu dhuftay wuxuu shiino culay qabiilkiini dhannaa intii maalin isku tageen bay 700 dhaafi waayeen inaadeen ma qabiilkaasaa qabiila
waraana wadaanu ma garanaysaa challenge damacno oo caagada soo dhaansano 4 milyan baan u xireyna waan ogolahay ragu inuu dhagax isla dhaco iyo bir iyo toori iyo xabad intaba anigu waan ogolahay laakiin waxaan naxbahay dagaal naagood ka naxbahay roobli anigu waan ogahay waa runta patrol xogtiisa aad baad uga horeysa anaba la ii sheegay oo la yiri saliba waka yar baan ku soo isticmaalayna hadaad muxuu ahaay amarkay ka wadaa wallahi alcadim baan ku dhahay ma tarxina wareys saliba patrolka laftiisa xaga ma keenanayo anaga ceebta ka dhacayna oo kan taayno Okay. هذا واحد ليش يجي؟ أنا أقول نيو عدنا محراش وعدنا ما يبسنن. تود تجا ويديني وده كندم كايد وص. نجا ترى أنا لسه قايسن. دي يوم يتكون راضي. حقه دي يوم تقال قاضي. أنا ترى أنا لسه قايسن ليه؟ وعوي سهل اللي سميه وح وكندم بدو تيني ورا بدو ليش يجي؟ أنا الحراش يا ولد كشرتين. وح ترى نو وين نيو؟ وح أبغى جد وقال لك رأيي. أورير كحقي سوود عقرين. ما بدي كيسن كلام عروق أبسلودي. ما سرد نهي نهي إيو. وعوي هوس حاجة سكبة. No way walaale cid waa walaale waa inay gudiga ama qolka labada mid helaan anuu no way jiraacneyo meesan walaale gabdheer ma jooga la suuraanayo suura no way walaale suura ma jira meesan meesan waxa la rabaa xaqiiqda in la istaabsiyo oo ninkii khaldan gartiisa gacanta lagu qabtanayo waliba anuu inaan tan calendar-ay salibowo ayaan waxaan dabcay inaan taleefan ka soo waco oo guraa wargareed xaaladu sii u jirtaa inaan guraa oo taleefan kula soo hadlaan dabcay taleefankii markaad macala message ku soo dirtay akhriyad naftaniyo waad ogtahay waxaad ku jirto salibowo niyo qolyahan kale cid waa iska daba loodayee hoosteeda isiga jira ee dulman ee waxa weeyaan isday kale war ma hadli kartaan codkiina meel dheer ma gaadhayo walaalay been baa isu sheekay anagu codtay meel dheer gaadhi karaa waxa tayna soomaali waan tusi karnaa niyo hadaan kala ma soo xubso aan jirtay meesha tiktok baa la yiraahdaa niyo tiktok ayaa nin walba afkiisa xiniisu ku joogaa niyo okay ya meel walba ma ka toori karnaa anagu hadan ugu tala galo laakiin yow dad dhaqalaana waan u xishoonaa waxba aan u xeerinaa niyo sidina gunmani walaal la qoro salaax barat qoro salaax ma meel walba taagantii seebo anani qeyrkay ii dhihi karaa uu ila iman karaa wax weyn jid waa qow gudidina wiilkiini baa saxay soo ii dhihi karaa gudidina wiilkiini baa saxay qolkiina ma haysa seel ii dhihi karaa soo noqdaa dasiid wax kala shaqadiisa intaas weynaadeen war muhiimada hadda horta muhiimada uu socdo waxa weeye habi oo xisneeyna muhiimada uu socdo waxa weeye niyo ninkari waa gadeeyay waa neef la gadeeyay weey anaa runtii idii sheegaya salibo macala haddii la soo dhaaf lahaa war had meel yar haddii wax ka qocaan si uu bacdiisii jawaabkiisu buuxsan lahaa ayuu reer ka dhab u iibsanaya isaa meel walba istaagaya war ninkan anagi waana la soo aaday war reerkan masiir baynayo nin baa ma tale baanu niri ninka hala raadiyo isaga muu dhihi kari waaye war hawsha ma gali kari shaqsi baan ahaye waa in waxa weeye madaxweynuhu reer kuleeyay madaxweynaha la aado hadduusan isagu dankan lahayn tan kale waaba saxi xama qaatan hadduu ku dhaafiyey muxuuna ooyaya digaag mid yaqaan oo kala soo faray u leeyahay madaxweyne baa laga qaatay oo la baroornaya muu isxajiyo almiino isaga baasha ku galay isxajiyo oo nin raga soo dhigo maal alla keenay maanta ugu dambeysay boorar ooyin buu watay qolbu ka mudaharaaday qolkii baana laga qaatay ogaaday baa waxba isla qaatay ololololo maxaa meesha ku istaasiyada u waday wax ku qaraabsine adu maad nin ahayn maad wax qaadan karin maad keliga meel ka soo bixi karin maad reerkaaga mataladiisa meesha u fadhin maxay tahay ogaadeen kar aad wixiba isku wada dartay oo dalab la baranayso maanta waxay arkay daahir cali soo qolkiisa joogtay annagu haddaanu jid waaqnaa qolkii baana laga dhacay qol baan u baahannahay daahiroo nagu tacaal daahiroo afki jidaa ku hadlayo markaas aadna waxa leedahay waa shaqsi hadduu shaqsi ku hadlayo oo magaciisa ku hadlayo cid rabta marayaa laakiin hadduu magacii jid waa ku hadlayo uu meel khaldan geliyo inaa runta loo sheego oo laga xisaabtamayo sida tooska ah wey nimarta waa si fiican salibob hadda miciwoobina waa hore waa hore waa hor horta inaga fakaday ma garato inu aragnay saantiisa iyo qaabku wax wadaba walow aanan ogeyn qoralka uu soo dushan kale socdaa filaya qaabka doorashada iyo waxaas saad wax u wadeen waxaan hawshan kalena inay iga dambeysay baan jeclahay waxaan filayaa inaan Cabdirasaaq Ismaaciil baan u soconay oo ahayd salibaab hadda waxba u tabimayna wixiina haddii la kuid mahayo inagoo jid waa qabeen wadan kara okay haddii programkii hore uu isagu intuu mas-uuliyadda qaaday aad u dhiibteen oo cunay niyow horta dee isagay kaga xidhan tahay meega dambe iyo meelahu rag kala golaaftami doono hadda inagana waxaan filayaa kulli waxba nooma yaalla kul haddii intaan u dhiibnay la iibsaday sida Cabdirasaaq sheegay uu isaga laftiisu iibsan yahay hadalkana waxa uu fahmay dhamaan gudigii iyo inta kaleba inay iibsan yihiin marka maxaa hadda bedeli kara hadii ninkiina uu dhex galay hawshii uu sidii saas sameeyay wixii oo dhan uu dhinac kale u rogay ilmaha yaryaro horta eeg nigu hadii hadalku waa mid yahay laba lagama dhigo meesha muhiimadda meesha taalla waxa weeye ilaahay rag buu idinka dhigay reerka niyo in meel loo jeeyo waa oo rukaadu kaadini waa kaas digeysa
هيرك إلا جهيا لو بهي ورني كاسي و في اللعب إنك أنا غدي بناك أنت عندنا هيرك إنا واحد وين ومرجع لوس ولا أبتو هيرك واحد وين أنتوا ده واحد وين مرجع هيرك إن لوس ميوي واللي راه نكاس شدوا قصة هذا وحكي تبي الله توقف رسالة هذي أنتم تلاقي سكوت شيء أو خلاص كلا يستوسين نوال بوح بو يستوس يا إنا ده تامر كلا جس وتبع ورسالي بوب شخصي ورير كان غنيا أنا الشخصي بان كان غنيا وأنا جيب أغلي أنا كير جلوي نيو أنا كير أغلي أنا قرتنا لي ورتلا ده غير كوني بيكا بوضع أمري حوينا الله دور تو ملاي لو بعي نين كابا جديد إيرين كير يو حيد واقع إسق كلا حين هذا لي إسق السبب تودي هواي ويسوق مش إسق وقتني وحوي ويل كأو هذا شابة تقول فت إلا كيره موسى هنجري هاي حتى وحي كذا ما يمهم دو حوي هذا يحاشا سليبا ورسول در على حاجة أساس كذي أنا شيل واقع مركان إسق سؤال وأنا كتشير وبنو غنيا نيو هاو هدي قديك لقاطينا نقولك قادرنا وقسم وين هدي قولك لقاطينا قديك قادرنا نقسم وين لكن لبضع ما هي ريسان إنا غير نو وين مصعونش